السلام عليكم فيلم كان محوك بالعربية قبل لغو مقاع ووي قبل أن محلة صاحب قرون لا متكس لغو مقاع ومسرقو وحين الله شاوي قد متكس ومشك محنان يعرور أغونا محنان ميشا سيكو براهب كي عيار ليد عيار تبيس بولكا لكن مدكد بقبل أن أبوه قد وو دمانيا محالة سود درسي سمرقاة فربضان وحين وقا نسين أبوه قد الولي هي دينا دو فربضان وحين وقا نسان نساني كتب كشو عيارها بيس بولكا ما دام قبرة ديه وليدهي محان كسور دعا فكرة إن مسترقو ويقان عيار تاسي بيس بولكا intaas kadib gabadhan waxay cod soo dirsanay in lagu magacaabo Shanksu mid kaas oo wakiilka ciyaara baseball-ka ee Kuuriya ka dhacayo Mr. Go iyo Wei Wei waxay bilaabayaan inay tabar qaataan maadaama ciyaar gal dheeli rabaan siyaasa ugu dambeyntii waa laga aqbalayaa Mr. Go iyo Wei Wei in ciyaara baseball-ka si toosna waxay u soo aadayaan dalka Kuuriya waxaana meeshaasi ku soo dhaweynaya Shanksu iyo Real aad u fara badan oo meeshaasi jooga waxayna bilaabayaan wareegooda ugu horeeya ee ciyaarta baseballka. Wii wii Mr. Go waxay ku cunsanaysaan ciyaarta galbeddelkeeda oo kubadda qabto. Mr. Go arrinkaasi waa ka ogolaanaya meeshan waxaa la soo tuulinayaa kubaddii ugu horreysay. Markuu arkay kubadda ugu horreysay Mr. Go markiiba si xoog leh ayuu qabanayaa wuxuuna ku ridayaa meel aad u dheer. Dhammaan taageerayaashan waxay bilaabayaan inay sacbiyaan oo ay dabaal degaan. Intaas kadib Mr. Go iyo Wii wii meeshaas waxaa ku yaalanaya taageerayaal aad u fara badan waxaana bilaabanaysa hadda kadib ciyaarta qaybta labaad ee baseballka. markaas wuxuu isku dayay kubadda inaysan hareen marin oo qabto halka kooxda kale ka soo horjeeda ay isku dayayaan in ay Mr. Go kubadda meel dheer ay ugu tuuraan laakiin Mr. Go arrinkaasi kama yeelay markaas kubadda la soo tuuro waa mid qabto oo gacanta ku dhigo halka Mr. Go uu kubadda u tuuray si xawli leh oo aad u xoog badan midaas uu ka dhigtay inay ku guuleystaan ciyaartaasi qaybaheeda ugu horeeya baseballka. Ciyaarta kadib Wei Wei waxaa loo soo diray message aad u fara badan iyo muuqaalo kuwaas oo ay u soo dirayaan dadka diinta ku leh ayagoo wacdi ku leenayaan in caruurta meeshaas ku sugan agunta iyo gorolaha meeshaasi ugu xiran in ay gadan doonaan haddii ay lacagta iska bixin wayso. Wei Wei dhammaantii arrinkaasi aad ayuu ugu murugootay maalinkaasna waxaa suurta gashay in ay ka maqnaato ciyaaraha baseballka. Haddana waxaa la gaaray qaybta labaad ee ciyaarta baseballka. Mr. Go waa mid soo diyaar garoobay laakiin agagaarkiisu wuxuu ka waayay Wei Wei arrinkaasna murugo ayuu ku beertay laakiin beddelkeeda waxaa galay Mr. Shanksu. Asiga ayaa ciyaarta bilaabay inuu tuurto laakiin asiga ma yaqaano kubadda sida loo tuurto sidaas awgeed qoriga ayuu iskaga dhuftay gacantiisa. Mr. Go ay u murugooday wuxuuna bilaabay in walwal aad u badan uu dareemo markiiba wuxuu uga cararayaa qaybta taageerayaasha wuxuuna bilaabayaa in uu si lama filaan ugu urto goobta ay fadhiyaan taageerayaasha. Markuu urto waxaa aad murug iyo walwal u galay dadka meeshaasi ku sugan iyo dadka maamulo garoonka. Markiiba waxaa loo soo diraa Mr. Go askar meeshaasi ku sugan waxayna bilaabayaan askarta inay qabtaan. Mr. Shanksu wuxuu isku dayaa inuu joojiyo askarta laakiin askartu waa mid ku mashquulsan Mr. Go. Waxay bilaabayaan inay shabaq ku soo tuuraan laakiin markiiba shabaqa uu iska caabunayaa wuxuuna isku tuurayaa meel aad u dheer si lama filaana wuxuu qabsanayaa xerig fiilo meeshaasi ku dhignaay wuxuuna bilaabaa meeshaasi inuu ku boodboodo ilaa ay askarta ay kaga tageen maalkiisa. Ugu dambeyn Mr. Shanksu wuxuu qasbayaa Mr. Go inuu soo degto. Markiiba markuu arko Mr. Wei Wei waa uu soo ordayaa Mr. Go. Mr. Wei Wei waxay leedahay markiiba joogso oo ha ii soo dhawaani maadaama ciyaarta gudaheeda uu ka kiciyey buuq aad u fara badan. Mr. Wei Weina aad ayuu u xanaaqday arrinkaasi. Wei Wei waxay ka codsanaysaa Mr. Shanksu inuu sii deyn aad u fara badan si ay iskaga bixiso deymaha awoogeeda lagu leeyahay laakiin asiga wuxuu u sheegayaa lacagta dhammaa inuu khasaariyey Mr. Go. Intaas kadib Mr. Go waa mid aad u murugaysan. Shanksu markuu arkay arrinkaas wuxuu bilaabaa Mr. Go inuu u tago kadibna ay wada cabaan cabitaan. Ka mid ah kuwa Wei Wei deynta iyo dhammaan caruurta ayagoo fiirsanaya telefishinka ayaa markii Zero ayaa wuxuu kusoo tuurayaa kubad meeshaasi. TV-gan wuxuu noqonayaa mid aad u jajabay maadaama Zero xooggiisa aad u dheereeyo wuxuuna bilaabaa inuu Zero ka qayb galsiiyo ciyaaraha baseballka. Fikirkaas ayaana maskaxdiisa kusoo dhacayo. Wei Weina waxay bilaabaysaa inay ka qayb gasho barnaamijyo maadees ah si ay u soo celiso sumcadda Mr. Go maadaama uu fowd ka kicay goobta ciyaarta. Barnaamijyadaas kadib Wei Wei iyo Mr. Go iyo Mr. Shanksu ayagoo wadada socdaan markiiba waxay arkeen Mr. Go ololka ku dhacayo markiiba waxay geeyeen isbitaal. Doktorkan wuxuu u sheegay in Mr. Go uu ka jiran yahay qaybta lugta sidaas awgeed inuusan ka qayb gali karin ciyaaraha baseballka ee soo socdo. Mr. Wei Wei arrinkaasi aad ayuu ugu murugootay. Muddo kadib waxay aragtay barnaamij TV ka socdo kuwaasoo ay ku aragtay Zero oo garoolaha meesha ugu xirnaa oo ay wataan kuwa diinta ku lahaa ayna u tababareen sida ugu qaybgala tartanka. Ugu dambeyntii wuxuu ku guuleysanaa Mr. Wei Wei iyo kooxdeeda. Dhammaan taageerayaashan waxay bilaabayaan in ay meeshaasi fowda ay ka kiciyaan. Mr. Go waa mid sidii xanuunsan oo sariirta saaran. Dhab ahaantii Wei Wei arrinkaasi aad ayuu ugu murugaysanayd waxayna bilaawday inay dhiirogeliso laakiin markiiba Mr. Go marka uu kacay markiiba wuxuu bilaabay inuu markiiba dhulka uu ku dhaco maadaama xanuunkiisu zaa'id yahay. Mr. Shanksu arrinkaasi markuu arkay dhammaantii aad ayuu ugu murugooday wuxuuna bilaabay inuu jeegsiyo midkaasuu ku dhahay diinta iskaga bixi laakiin Wei Wei arrinkaas waa diiday oo waxay dhahday qaybtii ugu dambeysay ciyaarta baseballka waxaan isku dayaa inaan dheelo oo Mr. Go-na
aan dhiirigeliyo. Laakiin ugu dambeyntii Mr. Gowa wuu istaagay, waxaan u suurtagashay inuu soo aado garoonka baseballka. Markii arkeen taageerayaasha, Mr. Gowa waxay bilaabay inay sacbiyaan oo ay aad u farxaan. Intaas kadib, Mr. Gowa wuxuu istaagay booskiisa loogu talagalay, wuxuuna bilaabay qaybta ugu horeysa ciyaarta inuu dheelo. Laakiin Mr. Gowa labada tuurasho ugu horeysa ma uusan ku guuleysanin, maadaama xanuunka lugtiisa disahay awgeed. Mr. Weyweyn waxay bilaabday inay arrinkaasi aad ugu murugooto. Tan waxaa bilaabatay qaybta labaad ee ciyaarta baseballka. Mr. Gowa waxaa loo soo tuuray kubadda, markiiba uu qabtay, laakiin usha baseballka ayaa jabtay. Mr. Gowa waxaa dhiirigelinayay Weyweyn iyo Mr. Changso, laakiin ugu dambeyntii kubaddii ugu dambeysay ayaa lasoo tuuray Weyweyn dhiirigelinteeda iyo taageerayaasha qeyladooda awgeed. Mr. Gowa waxaa u suurtagashay inuu markiiba kubadda aysan hareer marin oo meeshaasi uu gacanta u qabtay. Markiiba natiijadu waxay noqotay Mr. Gowa inuu meeshaasi ku guuleysto. Dhammaan taageerayaashan waxay bilaabayaan inay farxaan oo ay sacbiyaan. Laakiin Gorilla Zero waa uu dulqaadan waa guuldarada soo gaartay. Markii wuxuu bilaabay Mr. Gowa inuu weeraro uu ku rudo meesha taageerayaasha ay fadhiyaan. Weyweyn waxay isku dayaysaa inay Zero dejiso iyadoo isticmaalaysa fiilada. Shanksu ayaa markiiba soo orday, wuxuu bilaabay inuu marka saaro Zero madaxa, laakiin markiiba asiga ayaa la kala tuuro oo dhulka ayuu si toos ugu dhacaa. Zero isla markiiba wuxuu bilaabay inuu Weyweyn markiiba ku kala tuuro dhanka kale ee garoonka. Mr. Gowa arrinkaas ayuu ku xanaaqay, markiiba wuxuu soo weeraray Zero fair ayuu ku bilaabaa. Markiiba laakiin Mr. Gowa ayaa la jiifiyey. Zero wuu xanaaqay, markiiba wuxuu bilaabaa Shanksu iyo Weiwei inuu weeraro. Markiiba gaariga ayaa laga doomayay, dana Mr. Gowa markiiba waa u xanaaqay. Mr. Zero ayuu markiiba soo weeraray fair ayuu ka bilaabay heer uu dil rabay, laakiin markiiba Weiwei ayaa dhahaysa jooji. Markiiba wuu joojinayaa Mr. Gowa. Zerona waa mid aad u daalay. Mr. Gowana markiiba wuxuu iska fadhiistay meeshaasi. Ugu dambeyn Mr. Gowa waa la waday, waxaan la geeyay isbitaalka, waxaan laga daabiyay meesha uu ku jirnaa ee lugta ah. Weyweyn Mr. Gowa ugu dambeyntii waxay kusoo laabtay meeshooda ay ku noolaayeen iyaga ee agoonta. Saddexda tuug waa la qabtay oo waxaa la geeyay xabsiga, maadaama si sharci darro ay ula dhaqmeen Weyweyn iyo Mr. Gowa. Ugu dambeyntii filinkana halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Haddii aad ka heshay filinkani, like dheh, channelka Kalsooni Media subscribe dheh. Intaan ku kulmi doono muuqaalka la mid ah, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadiino.